degmada Boqol Maayo ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah uga faa'iideysatay mashruuca ugu weyn ee Itoobiya ee korontada laga dhaliyo cadceedda, kaas oo bulsho ku dhaqan magaalada iyo nawaaxigeeda siinaya koronto joogto ah oo 24 saacadood ah. Mashruuca tamarta cadceedda ee awooddiisu tahay 2 megawatt ayaa waxaa hirgelisay shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee Sino Solar, waxaana lagu rakibay 5,292 baalayaasha cadceedda ah iyo batari dabkakeeda oo awooddiisu tahay 5.5 megawatt iyo matoor kayd ah si koronto aan loo waayin xilliga cilad farsamo, sida uu sheegay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doona bulsho dhan 43,522 qof oo u dhiganta 7,257 qoys, waxaana ku baxay dhaqaale dhan 231.6 milyan oo bir. Mashruuca ayaa sidoo kale taageeri doona iskuulada, xarumaha caafimaadka, xarumaha ganacsiga iyo xafiisyada maamulka ee magaalada iyo deegaanka ku xeeran. Intii uu socday, 500 oo qoys ayaa helay adeeg koronto 24 saacadood oo joogto ah. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qorshahan u aragto tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo tayada nolosha bulshada iyo xoojinta kaabayaasha muhiimka ah, iyadoo sidoo kale loo diyaariyey 21 kiiloomitir oo leer gelin fudud ah iyo 5 transformator oo awood siinaya adeeg koronto ballaaran. Mashruuca Boqol Maayo ayaa ah kii 4aad ee noociisa laga hirgeliyo deegaanka, waxayna dowlad deegaanka sheegtay inuu astaan u yahay dadaalka dowlad deegaanka oo ku aadan horumarinta adeegyada bulshada iyo ka faa'iideysiga tamarta la cusboonaysiin karo.